Masuuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta socdaal safar shaqaale ku tageen deegaanka buurta Faaraxyood ee bariga magaalada Boorama oo muddooyinkii u dambeeyay umuran dhuleed uga taagnaa. Socdaalka masuuliyiintani ayaa waxa uu daarnaa soo afjarida muranka dhul ee ka taagnaa buurta Faaraxyood. Masuuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka buurta Faaraxyood ayaa waxay sheegeen in dhammaan buuraha ku yaala magaalada Boorama ay dhammaantoodba yihiin dan guud. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Salebaan Xasan Xadi, isguddoomiyaha wasaaradda howlaha dhulka iyo guryeynta Salebaan Aadan Samatar, waxayna ka dhawaajiyeen waa buurtii Faaraxyo. Waxaan halkan u nimay kulli waa maqlaysayna biryahan dambe muran baa ka yar taagnaa halkan oo ka mid ah toddobada buureed oo loo calaamadeeyey danta guud. Dadkii beeraha darafyada buurta kaga soo baxaya oo hadalo biryahan dambe iyo cabashooyin odayaal dhaqanka ah iyo mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada wasaaradda howlaha guud ciidankii nabadgelyada oo halkan ku sugan, wax maanta halkan la isugu yimi in la soo afjaro hadalladii cabashada ahaa beryahan dambe aad miidiya ka maqlayseen oo ay dadku qaarkood ku cabanayeen, annaga unbaa la nagu ciiray ee dadkii kale waxba lagama qaadin. Horta meesha calaamad baa ku xeersan, rinjicad baa la mariyey, dan guud baa ayaanu qaadnay, waan calaamadaynay. Beeraha buuraha kale oo dhanna waa lamid, toddobada buureed magaalo ku xeer, waa isku xeer. Mid halkan uun ku egma waxa weeye hadalkii markaanu ka daba tegnay cabashada ahayd ee dhinac uunbay bahasha loo ciiraydii, waxaan maanta halan ka ballan qaadayaa cagaf shacbi inaanay halkan haddeed soo gelayn. Wixii aan ku heshiinay annagoo maamul iyo odayaal iyo dhan walba ku dhan in cagafta halkaa la soo geliyaa ay noqoto mid si cadaalad ah u marta meesha la doonayo, ee aanay noqonin meel beer gaar ku noqoto. Qodobka waad waxa weeye xeer 17-ku wuxuu sheegayaa dhammaan waxalla waxa buur iyo dooxo oo dhan inay dan guud yihiin. Buurtan aynu taagannahayna waxay uun ka mid tahay maxaa ku dhahday buuraha dalka ku yaalla ee ku xusan maxaa ku dhahay xeer 17-ka. Intaasi kadib waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay barasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoona bulshada iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama oo dul dhigay go'aamaha inay fuliyaan. Dhanka kalena barasaafka gobolka Awdal ayaa sheegay in la soo afjaray oo isbahan buuxa laga gaaray murankii dhuleed ee ka taagnaa deegaanka buurta Faaraxyood. Waa hal qodob oo mar laba noqonaya buurta dasheeda ilaa daraf ilaa halkaa biyaha ilaa koonaha ilaa intii la xaydaamay la calaamadiyey waa dan guud. Dadweynaha mid baan u sheegaya qofkii ku xadgudba ee intaa wax dhaafsiisa intaa soo dhaafa waxaa la marinayaa sharciga talaabo gacan biraa lagu qabanayaa, booliisku ku amriyey. Wixii aanu sheegnay ee dan guudi waa buuraha ku xeeran magaalada oo dhan, qofna ma sheegan karo, hal mitir qofka ma sheegan karo dushiisa. Inta loo xaydaamo kuwa kalena waa la calaamadinaya, kuwan tan lixtan waa la calaamadiyey. Tan aynu maanta joogno hawlaha guud wuu maqlayaa, maayirku wuu maqlayaa. Wixii ummadda aynu u sheegnay waa inay socdaan. Mitir ninkii ka bedelaa isagaa dambiile ah, sidaa shacabka tallaabo looga qaadaya sharciga ayaa idinkana sharci la idinka qaadaya. Ciddii lagu helo wax dhaafsiisan intaa hal mitir cid uga taga. Mid saddexaad baa weheliso maayirka buurtan aynu imika joogno cagaftaadaad marinay ku ekaysiinaysaa ilaa buurta inta hadhay. Taasna waa midka kale aan farayo. Sidaasaan ku dhammaynay arrintii. Odayaashii isfaham la'aan baa wax ka jireen, wixiina waan iska fahannay inaan cidna waxba looga tagin. Waa Imraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.